gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul u jeediyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaana muuqata khilaaf cusub oo soo dhex galay mas'uuliyiintaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baladweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibrahim Siyaad. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jaraa'id warbaahinta maanta u qabtay ayaa eedeyn kulul u jeediyay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu sameeyay ku taqrifal awoodeed oo dhanka maamulka gobolka Hiiraan ah gaar ahaan dhinacyada maaliyadda amniga iyo siyaasadda. Mr. Dabageed ayaa xuseen isaga oo ka mid ahaa dadkii dhaqaalaha iyo juhdiga badan geliyay dhismaha maamulka Hirshabeelle, maamulkuna uu yahay mid la wada leeyahay laakiin madaxweyne waaragtan iyo markii la doortay uusan bulshada Hiiraan wax u qabanin in uu wax u dhimo mooyaane sida uu warka u dhigay gudoonka gobolka Hiiraan ugu sarreeya. Gudoomiyaha ayaa xusay in madaxweyne waare akoon gaar ah uu u sameystay dhaqaalaha gobolka Hiiraan ka soo xarooda, maamulkana amar lagu siiyey inaysan wax faragelin ah ku sameyn karin dhaqaalahaasi iyadoo aanan wax wada tashi ah isaga lagala sameynin, islamarkaana la kala saarin percentage-ka Hirshabeelle ay leedahay iyo tan gobolka Hiiraan uu leeyahay si adeegyada bulshada maamulka ay wax ugu qabtaan ay u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka ayaa xusay in kadib markii uu la tashi dheer la sameeyey ugaasida dhaqanka odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay go'aansadeen inuu ka dhiidhiyo in dhaqaalaha ka soo xarooda gobolka uu ku taqrifalo madaxweynaha Hirshabeelle islamarkaana awooddii maamul uu isaga keliya isku soo koobo. Annaga maanta shirkan jiraa waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraan wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo laba sano ku dhuli waan umalayna. Hiiraan Maxamed Cabdiwaare inuu dhibaato u geysto moogiya maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogociida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciida ku fuulo kuma soo kordhin. Muddo laba sano ku dhadhowna waxuu lahaay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yuu sambiil qaadan, ciidanka amniga yaa wax la siin, walbaana sistamka loo marsiina, kadibna walbaana la barwaaqaynaaho wax kale loogu bedela. Labadaas sano walbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaar uu siiyey ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaar uu siiyey ma maqal, booliska ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaar uu siiyey ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaaday aan iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega, warkiisuna waxuu ahay maayarka magaalada ayaa xukuma gudoomiyaha degmada iyo warar u eg iyo warar u eg maxamed waxa uu gaaray soo madaxweyne Hirshabeelle inuu keelaayada beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yiraah asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Wax alla wixii beesha caalamka ku deeqday Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliyeed ku deeqday Hirshabeellena gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin. Mr. Dabageed ayaa sheegay in xitaa madaxweyne waare dhowaan markii beledweyne uu soo gaaray uu ku sameeyey iskuday ah inuu ku soo weeraro ciidamo amisom ah balse iskudayga uu dhicisoobay. Waxuu Maxamed Cabdiwaare ka shaqaynaa ma qaadanayno mana qaadan doono. Maxamed Cabdiwaare ciidankii waardiyeynaayo Itoobiyaan ku soo weeraray awan madow oo waaga iyo salaada bugii la dukaday ah 10 saacaan isla suxuuranay ciidan Itoobiyaan ayay kuwa amisom ah imaanay ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaasii waardiyeynaa suu kor looga haayo Itoobiya yaana wataan ayaa anuu ku soo baxay alxamdulillah. Nimankii amisom nima sharaf lay ahaayeen Hiiraan wax badan kasoo maray ahaayeen ama Itoobiyaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Jabuutiyaan abaalan u haynaa wanaaga laga dhexeeya wada shaqeyna laga dhexaysa ayaga waxaan ka codsanaynaa laftigoodu inay arrinta waxa meesha ka jira ay dowladnimo waa yaqaaniine ay maadheedkooda kaliya ayna fiirsanay cid kastoo qaldan waxay ku qaldan tahay ama laga qaldan yahay ay fiiriyaan.
dadka ka codsanayno inay garsoor loo noqdaan ayay ka mid yihiin. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka, madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle iyo madaxda kale ee Hirshabeelle ugu sarreysa inay soo farageliyaan xaaladda u dhexeysa isaga iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle ee Hiiraan ka taagan. Waxa uuna gudoonka gobolka uu sheegay in talada gobolka Hiiraan ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha laga bilaabo maanta isaga wax laga weydiin doono. Annaga waxaan ka cabanaynaa waa waxaas waa dadka reer Hiiraan u sheega oo dowladda Hirshabeelle u sheega oo dowladda Soomaaliyeed u sheega oo beesha caalamka u sheega oo Amisom talala shaqeeyay u sheega heesa Tarfoor amniga gobolka Hiiraan iyo dhaqaalaha gobolka Hiiraan iyo shacabka gobolka Hiiraan iyo siyaasadda gobolka Hiiraan aniga gudoomiye ka ah oo wakiil ka ah anigaan la igala macaamilaya. Waxaan Cabdiwaare wiil la loo keensaday oo ilmadeernahay oo wiil lacagta iyo aruuriyo mid kale xagga jiray ugu soo dir. Wiilkaasu dadka reer Hiiraan uu ka mid yahay. Hadduu dadka reer Hiiraan uu xukuma ku wacsan yahayna waxaan isla meel dhigi doonaa. Hadduu Maxamed waxay isku sheegeen oo rabana Maxamed meeshan madaxweyne uu ka yahay aniga gobolatoor ka ah. Waa dowladda Hirshabeelle uu sheegayna oo madaxweyne ku xigeen ku sareeyo. Labadeena gole odayaasheeda. Ugaasiyadeeda wax garadkeeda baarlamaankeeda dowladda dhexe ku jira iyo golaha wasiirada dowladda dhexe ku jira madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in la soo farageliyo. Dadka reer Hiiraan oo la tilmaamo inaysan markii horeba ku qanacsanayn dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ay ku garab istaagaan go'aankan maanta uu qaatay. Xiriir aan la sameynin madaxweynaha Hirshabeelle si dhaleeshan loo soo jeediyo oo uga jawaabo sena uma suura gelin, lamana uga jawaabta madaxweynaha Hirshabeelle uu bixin doono. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.